gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Jubba iyo 4 darjin ee wadada Wadnaha. Gudoomiyaasha degmooyinka Shibis iyo Boondeere ayaa dhagax dhigay kadib warbaahinta la hadlay. Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay 2 bil ka hor, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho madax Umar Finish oo ballan qaaday inuu wadadan dhisayo reer Shibis iyo Robeer Dheer, waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Gudoomiye ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa hadii ee beedmo markii wadadan la dhiso, la dayactiro in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno hadii ee beedmo oo aan ka shaqeyn doono. Waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo mudan gudoomiye saad sheegtay malaayiin dollar ku kacayso, juhdi badan la geliyay, lacagta sidii lagu keenay Ilaahay baa og maxay ahayd kolay, waxaa lala kaashadaa dawladda kale iyo waxaan anagu heli karno iyadoo saas lagu dhisay. Haddana wadadii drainage ma leh mudan gudoomiye, wadadii hadaan drainage loo sameynin waxaa dhibaato, roob markuu yimaado iyadina way burbureysaa, dadkiina shacabka hataa guryo aan biyo gal jirina biyo galeen wadooyinka. Gudoomiye ku xigeenka hawlaha guud Injineer Umar Cali Cabdi ayaa sheegay in maamulku uu hubinayo meelaha biyo mareenada. Umar Finish duqa Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in la dhisayo wadooyinka burbursan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada, waxa uuna ugu baaqay in laga qayb qaato dib u soo celinta bilicda caasimada dalka. Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiif helo, inuu helo laami aan burbursaneen. Annaguna insha Allah mas-uuliyadeena ka mid tahay xooggan iska saari doonaa hadduu Ilaahay iraahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin hore aan soo bandhignay lacagta ku baxaysa waa 300 milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha horkacayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel alaala meesha laga keeni doono in la keeno. Siwijyadaasina insha Allah xooggan saari doonaa, roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno. Laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horeysa oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horeysa priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirto. Wadada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman haday jirtana waa dhisaynaa, magaalada oo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa wadooyinkeeda insha Allah taala. Taasi waa mas-uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa iyagoo maamulka degmadu oo horkacayo meesha la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee naniyad jabinaysa inaa la arag soo dad nool oo sharaf le maahidiin. Wadada kilometerka waxaa lagu dhisaa 1 million oo dollar, kilometerna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay 1 million oo dollar lagu dhisaa, waxa fudud miya. Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdu yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaan naqashada ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhaali karta markaas. Wadadu waa wadadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhisma helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mar ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaasha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.